قدومي فيصل علي حسين او ها اساسه يي قدوميي كواد حزب وحد ولي وا قدوميي 2022 مدحوين احمد محمود سيلانيو او ها اساسه يي قدوميي كواد حزب كلميه واو حزب وريجي markii uu noqday madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland 2010kii madaxweyne Muuse Biixi oo noqday gudoomiyaha xisbiga kulmiye 2010kii madaxweyne noqday 2017kii wali uu haystaa xilka xisbiga gudoomiyaha anigu waxaan gudoomiyaha xisbiga noqday 2012kii xilligaas oo ah markii shahaadada xisbinimada la siiyay xisbiga odani saaxiibada Muuse iyo Faisal labaduba way iga horeeyeen xilka gudoomiyaha xisbiyada daahana labaduba way iga weeyeen hase yeeshee anigu waxaan maanta shirweynaha labaad ee xisbiga wadani hortiisa kaga dhawaaqayaa kaga dhawaaqayaa inaan ka hadhay inaan u tartamo mar labaad xilka gudoomiyaha xisbiga wadani ciidda ku baahane adigu caayinaan ka qabo ahayna musharax u taagan una tartamaya xilka madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland ee doorashada madaxtooyada ee 13 November 2022 intaa ku daraya inaan xilka iska dhiibo iguma cusba 2 August 2017 waxaan wareejiyey xilkii gudoomiyaha golaha wakiilada walaalayaal waan jeclahay inaan xuso ama sheego qaar ka mid ah sababahan uu tartanka gudoomiyenimada xisbiga uga hadhay kow inaan abuuro is-aaminaad siyaasadeed iyo xisaab la wada leeyahay oo aan deegaan gaar ah iyo qof gaara ku suntanayn inaan bilaabo sunno cusub oo in gudoomiye xisbi ku dhici karo inuu wareejiyo xilka gudoomiyaha isaga oo weli ha ka hodhan oon madaxweyne noqon inaan fursad siiyo in dhalinyaradu qaban karto xilalka ugu sarreeya xisbiga ee uu ka mid yahay gudoomiyuhu afar in la beddelo lana tirtiro dhaqanka beela gacanisu dhiibka ee siyaasadda in la dhisiyo in la dhiso oo la adkeeyo lana aamino xisbinimada dalka ka hirgashay lix in sunnaha aan maanta bilaabay noqon mid aniga igu kooban oo keliya balse gudoomiyaha igu xigaana uu dhaqankaas qoriisu dhiibka ah halkaa ka sii wado taas oo dhiirigeli weyn u noqon doonta kaadirka xisbiga wadani toddoba inaan abuuro dhaqan siyaasadeed wanaagsan oo ay nagaga daydaan xisbiyada kale ee inaga da'da weyni halabuurkan
iyo kaalintan aan ku soo kordhiyay siyaasadda Jamhuuriyadda Soomaaliland.